barnaamijkan waxaan ku falanqayn doonaa haddii ilaahay yiraahdo iskaashiga dhinaca militariga iyo heshiiska ay gaareen jamhuuriyadda somaliland iyo maamulka john biden ee dalka maraykanka heshiiskaas oo qalinka ku duugay madaxweynaha somaliland iyadoo dhinaca dowladda maraykankana uu waxa weeye ugu duugay ku-xigaha xogeeyaha gaashaandhig ee maraykanka oo weerinayo taliyaha guud ee ciidamada afrika ee la yidhaahda africom oo isna goobjooga ahaa idaacadda ayaa xogtaas idin la wadaagtay waxaan filayaa laba habeen ka hor miyahay markii idiin soo qortay madaxweynaha somaliland uu saxeexay saldhig military marka waxay idhaahay mahadiyeena maanta ku leedahay xogtii maanta hesheen ama miidiyuhu qorayo iskaashi military oo rasmiyihii oo dhinaca amniga u dhex maray somaliland iyo dalka maraykanka sidoo kalena somaliland siisay dalka maraykanka saldhig military waxaan filayaa oo weelku idinku soo celin doonaa inay laba habeen ka hor waxaynu markaa falanqaynaynaa iskaashigaas militariga iyo amniga ee maraykan iyo somaliland dhex maray muxuu somaliland isu kordhin kara arrintaas ayaynu falanqayn doonaa haddii ilaahay yidhaahdo fadlan sii sheer gareeya faafiya dhammaantiinna haddii alla waxaan ku falanqaynaynaa haddii alla idmo heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay wadagaleen madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland iyo qeybta amniga qaranka ee maraykan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada africom la yidhaahdo ee dalka maraykanka u qaabilsan qaaradda africa iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga uu ka socday ay ka socotay aan idhaahdo sori ay ka socotay gabadha ah ku-xigeenka xogeeyaha ama wasiirka gaashaandhigga ku-xigeenka u ah dalka maraykanka oo qalinka lagu duugay in somaliland iyo dalka maraykanku ay iska kaashadaan dhinaca militariga halkaasoo madaxweynaha somaliland uu ku saxeexay in dalka maraykanku ay waxa weeye ay soo degaan ahlada somaliland oo saldhig militari ay ku yeeshaan xogaha haddeer soo baxaya ayaad aba miidiyaha ku arkaysaan ama haddeer la falanqaynayo waxaa filayaa in idaacaddu horeydii la wadaagtay heshiiskaasi sidii uu dhacay laakiin waxaynu ku falanqaynaynaa waynu eegaynaa maxaa faa'iido ugu jirta in heshiiskaasi somaliland military ahaan iyo strategy ahaan iyo iskaashiga in somaliland dowladdii adduunka isku dhigaysayna liirgaraynayso iyo somaliland ay heshiis rasmiya oo toosa oo aan lagala tashan soomaaliya ama ka madax bannaan inay somaliland wada galaan waqtiga kan maxaa keenay maxaa faa'iideyna ugu jirta maxay naga saacidaysaa dhinacii dowladnimada iyo aqoonsiga somaliland 32 sano ay raadinaysay in ay halkii adduunka isu dhigaysay ama inoo sheeganaysay ilaahay baa wax maamula inay adduunkan iyagu maamulaan oo ay qorsheeyaan arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo difaaca iyo arrimaha iskaashiyada caalamka dhex mara duwalkan aynu dee markhaatiga ka nahay haddii aynu dunida saddexaad oo iyagu sidayna yidhaahdaan aynu ka tirsannahay khaasatan dee qaaradda madow ee africa kaga sii naala east africa weliba geeska africa aynu inagu dhaalo qubcaddaasi ilaahay ina dhigay haddii alla idma madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ayaad ogeydeen inuu safar ku galaa bixinayay caro maraykan halkaas oo uu kula kulmay wufuud kala duwan oo waxa weeye ka socoto xukuumadda maraykanka waxyaabaha fariga ahaa ee kasoo baxay kulankaasi madaxweynuhu la lahaa gabadh la yidhi waxay ahayd ku-xigeenka kaariyaha arrimaha africa u qaabilsan dalka maraykanka oo iyadu twitterka kusoo qortay in dalka maraykanka marka foreign policy-ga iyo waxyaabaha laga hadlaayo inay somaliland ay soo dhoweynayaan xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayay iyo wasiirada laakiin still dowladda maraykan ay policy-gii ay tahay in wax la yidhaahdo somali meesha ku qorqortay ayna tiri di aanu dee maraykan nahay waa sayada u dhigaysay waa soo dhoweynaynaa wafdiga madaxweynaha jamhuuriyaddu uu hogaaminayo somaliland laakiin asa isteed ahaan asa foreign policy ahaan asa maraykan ahaan still waxaanu taaganay waa sidii gabadha dayna tiri weeye laakiin wixii ka qabsaday bahalkeedii la wadaagi doona bal hadalkeedii wuxuu ahaa still waxaanu ku eegaynaa somaliland siyaasaddii ahayd somali one policy laakiin maxaa ka qabsaday waxaa ka qabsaday waxaa markiiba ku kacay
nimankii kongareska iyo senatka iyo qoloyinkii amniga qaranka iyo wasaaradii gaashaandhigga oo gabadhii daaqadda kala baxay, iyagoo si cad ugu sheegay inay somaliland iyo maraykan heshiisyada ay wada gelayaan ay u gelayaan si toos ah ama aanay cidnaba aanay kala tashanayn, taasoo markii dambe iyaduna raaligelin ka samaysay arrintaasi oo macnaysa inaanay uga jeedin inay somaliland ka mid tahay soomaaliya, oo taa runteedu ahayd arrin cajiiba. Laakiin barnaamijkan bal waxaynu ku falanqaynaynaa maraykan waad ogtihiin in maanta uu ku jiro challenge mid dhaqaale iyo mid military iyo mid istraatijiyad ahaanba inuu maanta somaliland ka dhigto garab weyn ama saaxiib weyn oo waxa weeye uga soo kornay geeska africa ama guud ahaanba qaaradda africa, khaasatan de east africankana aynu de inaga ka mid ka nahay, iyagoo hore u joogay jabuuti, ethiopia oo ka burburtay oo jayro kala wareegay, reer galbeed ahaanna uu qaabilsan yahay xagga maaragtay nairobi iyo kenya dowladda ingiriisku, laakiin maraykanku aanu involved ku ahayn arrintaasi dalkaasi, laakiin ay ahayd xaruntiisu jabuuti, jabuutina uu ka saaray dalka la yidhaahdo china maadaama uu khatar ku noqday markuu baseka ag sameeyey isla dowladdii maraykan baseka ay ku lahayd maraykan, taasoo markii dambe khasabtay inaanay xitaa baddii dooraale ama dekadii dooraale ee ciidamada maraykanku ay wax kala soo degi jireen laga leexiyey oo ay diyaarado keliya ku yimaadeen kadib iyagoo ka baqaya sirdoonka dalka china oo mar tashuush waxaan la yidhaahdo haddii la idmaayo fiberka la yidhaahdo ay ku sameeyeen diyaarado maraykanku leeyihiin ama laserka u isticmaaleen, taasoo khatar gelisay pilotis ka tirsan ciidamada cirka ee maraykanka oo khatar ku noqotay, laakiin somaliland ay u noqotay ishii keliya ee oxygenta dhinaca siyaasadda ee geeska africa ama waxa weeye nafta kusoo celisay dowladda maraykan markay heshay base kale oo ka fayow ama ka madax bannaan china iyo rash iyo quudaha isiryanaya, taasoo somaliland u noqotay fursad weyn oo dhinaca markaad eegto arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda, oo maanta somaliland ay isu dhigayso inay ku leedahay maraykan ama reer galbeed inay isu dhigayso haddii la idmaayo saaxiibka weyn ee africa khaasatan geeska africa, taasoo ay ka hormarayso dalka ethiopia, jabuuti, kenya, uganda, dhammaantoodba ay somaliland noqotay in wafdigii somaliland ay hogaaminayaan ay u kala dheereynayeen inta structure ee dowladnimada maraykan ay ku dhisan tahay, hadday tahay guddida amniga qaranka maraykan oo loo aasaasay 1973-kii iyo sida oo kale runtii wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba guddida arrimaha dibadda iyo difaaca qaranka maraykan ee sanadka aan idhaahdo congresska maraykanka oo dhammaantood waxa weeye si kaliya laaba usoo dhaweeyey idinkuu arkayay shalay oo keliya in 9 xildhibaan oo uu ku jiro guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo difaaca qaranka maraykan ay qoreen proposal ay dowladda maraykan weliba state departmentka qoreenka foreign policyga ay si cad ugu sheegay inay somaliland tahay dal madax bannaan oo ay tahay si deg dega somaliland xiriirkeeda kor loogu soo qaado lana bedelo policygii hore ee somali policygeedii ay maraykanku kula dhaqmi jireen oo berigii jamhuurigu dalka maamuli jiray ama ninkii loohan jiray push isagoo isticmaali jiray dual waxa la yidhaahda dual policy oo somaliland iyo soomaaliya uu kala hayn jiray markii dambena markii islaantii timid hillary clinton odagii madaxweynihii hore uu qabi jiray ayaa arrintaasi meesha ka saartay maadaama oo uu yimid madaxweyne markaasi isagoo dimuqraadi ahaa oo ninkii loohan jiray barack obama, laakiin haddeer ay runtii qolada jamhuuriga ee xagjirka ee weliba jaangooya siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca qaranka maraykan ay si aada ugu loobin garaynayaan in somaliland ay haato dal madax bannaan. waxaa maalinta beriya oo idaacaddu idiin sii horumarinaysa xogtay xasaasiga in madaxweynaha somaliland uu balamo ku leeyahay magaalada xarunta ganacsiga maraykan khaasatanna la yidhaahdo xarunta diblomaasiyadda maadaama oo uu ku yaallo guriga ay isugu yimaadaan quruumaha midoobay sidaa u taqanaan ama united nationka, halkaas oo sidan xogta ku hayo madaxweynuhu la kulmi doono ku-xigeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay sida oo kale dowladda maraykanka iyo runtii wadamo aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin dalka brazil,
ambassadorkooda halkaa u fadhiya dalka waxa weeye Cuba, haddii la idmaayo Ingiriiska, Maraykanka, France, wadamada aad iyo aad u badan jalwi ku buuxo. Laakiin arrinta aynu hadda diiradda ku saarayna waxa weeye Somaliland maadaama oo ay heshiis military iyo iskaashi dhinaca amniga istaraatiijiyadda ay wada galeen, Somaliland maxaa faa'iido ugu jirta? Arrinta aynu doonayna inaan falanqeyno oo aynu yara dul istaagna arrintaas weye. Yar haddaan idiin qadimo, Somaliland waxay baahi weyn u qabtay oo maadaama oo ay ku taalo mandaqad ololeysa oo inta badan ay khatar ku yihiin qoloyinka la yidhaahdo piracy-ga ama burcadbadeedda saa u taqaanaan qoloyinka argagixisada iyo sidoo oo kale waxa weeye waxaa la yidhaahdo human trafficking oo adduunka oo dhan bay khatar ku ah oo lala dagaalamo. Waxaasoo dhan haddana waxaa kasii khatar badan awoodaha aanay Somaliland sinaba isaga caabbihi karaynin maadaama oo ay burcadda ay Somaliland ay waxa weeye ay ku taalaa ay tahay mil istraatiijiya oo ay kala horarsanayaan wadamada galbeed iyo bari, taasoo ay Somaliland mar walba khatar ugu jirto inay reer galbeedka ka fogaato haddii ay ku dhacdo gacanta China ama ay ku dhacdo gacanta Russia, ay khatar iyo qiriqiir gelin karto siyaasadda arrimaha commercialka iyo ganacsiga adduunka iyo isu socodka, maadaama adduunku waxa weeye uu bariga galbeedka leeyahay oo aad dareemi karayso iskaashiga Maraykan iyo arrinahdu Rushka iyo China. Dagaalka hadda ee Ukraine ka socda inuu dee Rushku uu leeyahay waxaan u yeedhanayaa walaalkaygii Chinaha, China oo Jabuuti u jooga, haddii Ruushkuna u yimaado Somaliland waxaad dareemi karaysaan markaa in ay siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii amniga guud ee caalamka khaasatan reer galbeedka iyo policygiiba intuu lumo ay qiriqiir geli karaan qolooyinka reer galbeedka haddii ay tahay kuwan yurubiyaanka iyo hadday tahay kuwa dee maaragtay North America degan intuba. Taasoo waxa weeye keentay in wafdigii madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland halkaasi joogay loo kala dheereeyo la kulankooda iyo la gelista maaragtay heshiisyada kala gaargaarka, laakiin haddana quseeya interestka guud ee ay ka wada duulayaan dalka Maraykan hay-adihiisa kala duwan, guddida amniga qaranka, guddida horumarinta ee guddiga waxa weeye arrimaha dibadda ee Congresska, haddii ay tahay waxa weeye wasaaradda gaashaandhigga lafteeda, waxaasoo culaysa in madaxweynuhu waxa weeye ay kulan iyo fadhi wada yeeshaan. Waxay idin tusaysaa sida ay maanta Somaliland u tahay wax runtii aad iyo aad ay dowladaha reer galbeedku ugu baahan yihiin. Waxyaabaha iyaduna runtii cajiibka waxaa kamid a loobinkii ugu weynaa oo dowladda Soomaaliya dowladwasihaal ay gasho oo waxaan dhegeysanayay ninkii u fadhiyey United Nations dowladda Soomaaliya oo lahaa waxa weeye waxaanu galaangal la samayn doonaa si aanu arrinta uga hortagno unionka Soomaaliya loo sii ilaaliyo dowladaha saaxiibka la Maraykan. Marka dowladaha Somaliland Maraykan dee walaalaha la ama ay siyaasada wadaagga yihiin ee galaangalka loo samayn karaa tolama imaaraadka, imaaraadkana way kala tegeen Sacuudiba filmaayo wadamada Islaamka, Jaamacatul Carabba, ma wadamada waxa weeye Afrikaanka qaarkooda Maraykanka saaxiib yihiin oo saameyn ku yeelan kara inay duwi karaan siyaasadda Maraykan, filim maayo inay jirto waxa weeye dowlad maanta Maraykan arrimaha danteeda iyo istaraatiijiyadeeda ku qancin karaysa.